golaha aqalka ee baarlamaanka 11aad ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horeeyay oo ay ugu arinsanayeen laba ajende oo kala ahaa warbixin kooban ee uu gudoomiyaha kumeelgaarka kaga hadlayay howlaha horyaalla golaha iyo qaybinta xeerosaad u gaar ah doorashooyinka gudoomiyaasha iyo madaxweynaha. Golaha ayaa dood adag ka yeeshay magacaabidda xubnaha ka shaqeynaya doorashada gudoonka kadib markii gudoomiyaha uu codsaday in isla fadhigan lagu magacaabo. Gudoomiye Maxamed Cali Yuusuf ayaa magacaabay lix xubnood oo laga soo xulay dhammaan dood gobolyada dalka ah iyo Somaliland, kuwaasoo ka shaqeyn doona doorashada gudoonka. Xogayaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cali Jaamac ayaa aqriyay liiska guddiga qabanqaabada doorashada gudoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga doorashada gudoonka golaha aqalka sare oo kala ah kow senator Aadan Cabdinaasir Moxamed Koonfur Galbeed, senator Saciid Cabdi Xuseen Somaliland, senator Farxaan Cali Xuseen Puntland, senator Zamzam Daahir Maxamuud Galmudug, senator Cabdirizaaq Maxamed Cusmaan Jubbaland iyo senator Zamzam Cabdullaahi Axmed Hirshabeelle. Waxaa saxiixay gudoomiyaha kumeelgaarka ah Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Intaa dabadeed, gudoomiyaha ayaa cod gacantaaga geliyay waxaana uu codeeyay dhammaan xubnihii soo xaadiray kulanka. Guddigan ayaa ka shaqeyn doona doorashada gudoonka iyada oo la furay in sida u dhaqsiyaha badan ay ku soo gebgebeeyaan. هاجر عبد القادر ارتن تي في مقدشو كفرحي اهل كهجا اصحابتا ضيق قرابه دا بش رمضان دمان حوالده هو لعق لان اديغو كدري كرا غوب كاستا يا غور كاستا واد جوكتو استعمال كورك خدمه لان تاي رمضان تاي 2022 اي ابكا يا ويب سايتكا شركه ذهب شيل كمد نقو kuwa ka faa'iideysta waqtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtag project smile markasta oo aad lacag ka dirto app-ka iyo website-ka shirkadda dahabshiil wax khidmad ah lagama qaadi doono.